xildhibaano agaasimiyaal wasaaradeed maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud ku soo dhaweeyay magaalada caasimadda gobolka Galgaduud dhinaca kalena ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug si uu u kurgalo xaaladaha ka jira degmada. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa tilmaamay sida looga hortagay shaqaaqooyinkii lagu khalkhalgelinayay amniga guud ee xilligan ay ku noolaanayaan shacabka magaalada Dhuusamareeb. Bacda salaam, waxaa sharaf iyo ammaan runtii noo ah maanta inaan kusoo dhaweyno ayrboorka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee Masraad Cali Cabdi, gudoomiye kusoo dhawaaw gobolka, kusoo dhawaaw caasimaddaadii, kusoo dhawaaw shacabkaagii iyo runtii dadweynahaagii oo aad iyo aad kugu heelan dibkaa intaad maqneed oo aad la socotana weliba maaragtay cadowgii kusoo duulay ka guulaystay oo Ilaahay u guuleeyey roob u da-ay waddankii oo maaragtay nabadna ah roobna ka da-ay. Kusoo dhawaaw aad iyo aad inoogu runtii farxad weyn noo tahay inaad maaragtay nala wadaagtid maanta barwaaqad aan haysatid aan haysano. Soo dhawaaw gobolka, kusoo dhawaaw deegaankaaga mar labaad. Cilmi Salaad Cabdi ayaa ku baaqay in cid walba oo ka qayb qaadatay arrintaasi ay ka digtoonaadaan, isagoona sheegay in midnimada Galmudug ay ku dhisan tahay in laga fogaado abaabulka ciidan ee mararka qaarkood ka dhaca deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Sida hadda gudoomiyuhu u sheegay, anay waqti yar baan maqnaa marka magacaabidooda hadda dhacaysay, waxaana deegaanka ka dhacay isbedelo badan oo lagu soo qaaday duulaan. Ilaahay mataqaanaa mahadiina, waxaad moodaa in hawshaasu hadda dhammaatay oo dhibkaasi uu deegaanka ka fududaaday muddana taagnaa. Waxaan rabaa inaan hal mar meeshaan baaq uga sii jeesho wixii arrintaas lagu qalday ka qayb galay ama niyad uga qayb galay ama adil uga qayb galay ama mas-uulba ka ahaa. Horta marka kowaad waxaan leenahay Ilaahay soo hanuusho, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddii sahanuun waayaanna Ilaahay ungeys naga mariyo. Dadkii duubsaday oo la qalday marar horena waa la qalday, ayagana waxaan leenahay deegaankiinnii u soo laabta, dadkiina ka qayb gala, midnimada ayaa wax badan noo tari karta. waxaana rajeynaynaa inaysan mar dambe aysan dhicin deegaankeennu nabadgelyo-la'aan noocaas oo kale haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan si gaara mahad ugu soo celiyo ciidanka amniga oo ka kooban qaybo badan, kuwa federaali, kuwa deegaankaba, oo gorgor ugu horeyso booliska, militariga, nabadsugidda, asluubta, oo si geesinimo leh oo sharaf ku jirto deegaankii u difaacay, horena u difaaci jiray, haddeerna weli diyaar waa inay difaacaan. Annaguna waxaan ku dadaali doonnaa inaan garba u noqonno, horkacno cadowga ilaa badda laga haysana aanu ku tagno haddii Ilaahay idmo. Gobolka Galgaduud ayaa gudoomiye la'aan ahayd in ka badan 3 sano, taasi oo sababtay in maamulka degmooyinka aysan jirin cid ay hoostagaan, balse dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Zakariye Cusmaan Cabdi Zakariye, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.